madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dareensan muhiimadda dhalinyarada ay u leedahay inay ayahooda ka tashtaan ayaa taabigeliyay shirweynaha shanaad ee hoggaanka hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee 2024 kaas oo si rasmi ah maanta kaga furmay magaalada Muqdisho shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalin oo maanta ay koob tahay ayaa markii shanaad lagu qabanayaa gudaha dalka waxana shirweynahan soo qaban qaabisay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya shirweynaha furitaankiisa waxa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yusuf Hussein Jimcaale Madale madax ka socotay xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha safiro diblomaasiin aqoonyahan kumanaan dhalinyaro oo ka kala yimid Muqdisho iyo gobolada dalka iyo marti sharaf kale oo shirweynahan lagu casuumay shirweynahan ayaa inta uu socdo waxay dhalinyarada kaga tashan doonaan aayahooda iyo doorka ay bulshada ku dhex leeyihiin sidoo kale waxa shirweynahan diirada lagu saari doonaa sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb xal ah kaga qaadan lahaayeen hormarka dalkooda si loo gaaro yoolka uu dalkan higsanayo furitaanka shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo casharro ku saabsan qaabkii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u kobcin lahaayeen hal abuurkooda iyo sidii doorkooda ay kaga qaadan lahaayeen talada dalka maadaama dhalinyarada ay yihiin 107% Injineer Cabdiweli Cali Xuseen iyo Cabdullaahi Siyaasi oo labadaba ka mid ah guddiga qabanqaabada shirweynahan oo shirka dahfuray ayaa si wadajir ah u faahfaahiyay shirweynahan iyo muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxaa idin ku soo dhaweynayaa shirweynaha shanaad ee hoggaanka iyo halabuurka dhalinyarada Soomaaliyeed 2024 waxaa idin leeyahay si wadajir ah soo dhawaada waxaa si wadajir ah wada qabanayo Somali Youth Leadership Center iyo Arkan Leadership and Innovation Hub intaa kadib waxaa si sharaf leh oo agar la'aan ugu mahadcelinayaa suuragelinaya barnaamijka quruxda badan inuu dhaco xurmad leh birmad leh madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed dowladnimada iyo dowlad dhiska laf dhabar ay u yihiin 175 yihiin guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo waa ku ognaa dadaalkaaga waanu garab taagannahay hal mar sax u saaxiib madaxweynaha intaas kadib waxaan noo diyaarsanaa khudbad Soomaali Youth iyo xisoo qabatay wax dhan ah oo hadal lehen laakiin gudoomiyuhu degdeg arrin u socdo wuxuu naga codsaday inaan dib u dhigano maalintii bari ee madaxweynaha hortiisa ka jeedino birita iyo halawda imaad madaxweynaha imaanayay waa maasantihiin waxaan uga mahadcelinayaa inaan marka hore madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo garab iyo gacan ka geystay dhiirigeliyay shirweynahan inuu qabsoomo waxaan u mahadcelinaynaa xafiiska la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha gaar ahaan Dr. Halima Culusow oo aad nooga caawisay inuu shirkan maanta hirgalo madashaan quruxda badan aan isku weymaano maama Xaliima Culusow oo ah la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dhinaca arrimaha bulshada oo iyadana goobta ka hadashay ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarantay inay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda tan waxay noo tahay kulankii shanaad ee dhalinyarada hal abuurka iyaga isxilqaamay maantana garab weyn ka helay madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagana waa ku mahadsan yahay kun iyo kow jeer waxa uu ku garab istaagay dhalinyarada Soomaaliyeed tan labaad waxaan rabaa dhalinyarada inaan u mahadceliyo ayagana dhalinyaro maanta 1500 oo dhalinyaraha meel isugu timid ee ka madax bannaan fikir kaleeto inay iyaga is-abaabulaan inay iyaga wax sameystaan taasna waxaan ku dhiirigelinayaa waxaan leeyahay aad iyo aad meesha aad joogtiin ka sii wada ogaadana Soomaaliya 77% waa dhalinyaro waqtiga Ilaahayna siiyey iyo cimriga Ilaahayna siiyeyna cimriga ugu fiican aad haysatiina maanta waa dhalinyaranimadii dalkeena adigu wax idinka sugaayaa mustaqbalka waddanka waa adinka dadkii bedeli lahaa dadka maanta maamulka haya waa adinka waxaan rajaynayaa inaad la soo timaadiin shirarka dambeeto insha allahu tacaala biidnillaahi kariim gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yusuf Xuseen Jimcaale Madale oo dahfuray shirweynahan ayaa soo dhaweeyay shirkan isagoo sheegay in shirkan uu muhiim u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed isla markaana uu kubcin doono maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed gudoomiye Madale waxa uu hoosta ka xariiqay in caqabada dhalinyarada haysata ay tahay shaqo la'aan baahsan oo dalka oo dhan ka jirta isagoona tilmaamay in arrintaasi ay keentay amni darada guud ee dalkeena haysata xilligan dhalinyaranimadu ma aha inay duurka ku geliso dhalinyarada ma aha inay muqaadaraad iyo daroogo iyo balwad iyo xaaraan ku dhex geliso
دلیل دمان این از عورت داده تیک تو انتقال قرار تصور قرار تمل اصولی تو دلیل اینم دمان این از فیس بوک و سوشل میڈیا اصولی تو ادیگو قانون دلیل اینم دمان میذو حلقول عیاره و میذو حلقون عجیو محیط علی حدیث کمر که ولی رسول کعلی سلامت و سلام یا معشر شباب دلیل رضوی من استضاع منكم البات فليتزوج قفك أبوذو إنو مهرك يميلك إسكبح يهقور سدو محايتاي فإنه أغضو للبصر وأحسنو للفرج إشي سإنو اللابانا ماشا سيكجر تأفرج جيسر وحفظيه قفك أن أبوذو إنها صمور رسولك عليه الصلاة والسلام وحيكو تسي سأمرك دينتين وين إلى لسي بل يرمد وا إلى لسي لكن ما أنت ماهن إنا دليلنا نماذج إن واحد يقول يا روح عدك صار بتنا واحد مسنا دليلنا يسامرت وادري مكرتين ما أنت وحربنا هذه لا يرادو كل إن كان قيمة بدنا نوقف هذا يسنو إن عن ذلك إن مرحلة أو كجر أنك جد بينه أنا صومنا شبل التي في مقتش